gudaha wasiir markaad wasaaradda waxbarashada timiday cabdishakuur maxamed cabdi oo ahaa iyadii foormalkay haysatay waxaad ku bedeshay inaan ciidagalo oo reerkiina cabdishakuur maxamed madar oo isaguna iskuulka maaragtay uu gaarsiinaya ruwaaxeedyada ka mid ahaa waxaad ku bedeshay ninka loo ciidagalaa oo reerkiina cabdifataax bade oo qaybta risaajka haystay waad leedidee isagana waxaad ku bedeshay kolay gaari inuun saddex qof oo kalena walkeeriday taa macnihi miyayna ahayn inaad ka sifaysay ood xasuuq kula kacday shaqaalihii wasaaradda ee gobollada awdal iyo sanad ka soo jeeday adigoo beegsanaya xildhibaan axmed yaasiin dhammaan warbixintii uu xildhibaankaasi bixiyey kulligood waa wada been. Sacaadada wasiir waxay loo ognahay waxbarashada dalka in 77 tiro ku dhow ay fatku maamulaan 30% wasaaradda dalku ay maamusho. Sidoo kale ardayda iskuullada sekondariyada ka soo baxay ee bareen fatka waxaad ka mamnuucday imtixaanadii ay geli jireen scholarshipska kulliya. Sida xoga rasmiya ama aanu wararka ku hayno ilaa 12 dal ayaa ina siin jiray waxbarasho ama scholarshipyo ay ka mid ahaayeen master, Libya, Yementa iyo waddamo kale. Waxaa scholarshipkeeni ku soo hadhay 12 waddan maanta Ethiopia iyo maaragtay Taiwan oo cusub iyo waxoogaa Turkiga. Ardaydii scholarshipka la siinayay ee Ethiopia tegaysa intan dambe dugsiyada dowladda ka tegaysay waxbarashadii waa wali ka waayeen jaamacadaha tayadooda oo liidata 76% sanadkii koowaad iyo kii labaadba way soo noqdeen. Macnaheedu waxa weeyaan tayadii waxbarashada ee dalka iyo ardaydii dugsiyada ka soo baxaysay niyad jab ayaa ku dhacay oo dalkii waxa weeyaan waxbarashadii si ardaydii maanta hoos ayay u dhacday. Talabaad aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu amray in dugsiyada gaarka loo leeyahay ee baahiyaha gaarka ah dugsiyada baahiyaha gaarka ardayda ayaa in waxbarasho bilaasha ay bixiyaan. Dugsiga dhagoolayaasha oo ah dugsiga ugu horreeya magaalada Goorama laga furay miisaaniyadiisa 100 milyan ayaa siisaan kuma filnaa inuu xidmaayo dhow yahay. Taana inaad wax ka qabataan ayaan doonayaa oo soo jeedinayaa. Halkan waxaa ku jira 3 iskuul oo gobolka Awdal madaxweynuhu warbixintiisii uu ku taray sanadlaha uu yidhi waa la dhammaystiray. 3 iskuul waa iskuulkii Xeego, waa iskuulkii Baki ee Lokayaa iyo iskuul kale. Inaan 2 dhisin ayaan halka ku haynaa oo nooca madaxweynahana waxaad u gudbisay MPNC oo ah in iskuulladaasi la dhisay 3. Taa macnaheedana madaxweynihii qaranka ayaad baaran habaabiseen, taana waad ka jawaabaysaan iskuullada 2 dhisin. Gudaha wasiir markaad wasaaradda waxbarashada timiday iska daa macalimiine shaqaalihii iyo joogay oo ugu horeysa Raxme Aadan Kadiir wasaaradda waxbarashada cabdishakuur maxamed cabdi oo ahaa iyadii foormalkay haysatay waxaad ku bedeshay inaan ciidagalo oo reerkiina cabdishakuur maxamed madar oo isaguna iskuulka maaragtay uu gaarsiinaya ruwaaxeedyada ka mid ahaa waxaad ku bedeshay ninka loo ciidagalaa oo reerkiina cabdifataax bade oo qaybta risaajka haystay waad leedidee isagana waxaad ku bedeshay kolay gaari inuun jimcaale cigaar ayaale oo technical institute ka shaqaynayay isagana hoos baad u dhigto 15 milyan baanu shaarkiisu waxaad geysay meel 2 milyan ayaad geysay 3 qof oo kalena walkeeriday. Taa macnihi miyayna ahayn inaad ka sifaysay ood xasuuq kula kacday shaqaalihii wasaaradda ee gobollada awdal iyo sanad ka soo jeeday adigoo beegsanaya. Marka laga tago laba inan ood madaxweyne ku-xigeenkiina sharafta leh koofi aad ka wada shaqaynayseen oo jufadiisa aad isaga saaxiibnimo ku daysay wixii kale meesha waad ka saartay. Waxaan doonayaa inaan halkan iyadana ku daba darayaa mudane wasiir waxaa la qaatay 4 la taliya ayay hay-adda Swiss Leydaa qaadatay. Hay-addaasi waa joojisay dadka ay qaadatay macnaheedu miyayna ahayn oon iyaguna inaad sidoo kale kuwa reerkiina
dhammaan warbixintii uu xildhibaankaasi bixiyey mid ay wax ka jiraan ma jirto, kulligood waa wada been. Anigu xildhibaan qarabanoo meel jooga dee waan ka xishoonaya, odhan maayo beenaalaatee, laakiin waxba kama jiraan. Waxaana tusaale idiin bixinayaa, aan idinku bixinayaa anigu horta intii aan joogay, haddii waaye hore waddan kale laynaga jira ma, intii aan joogay way soo kordheen wadamada deeqda waxbarashada ina siiyaay hoos umay dhicin. Baahiyaha gaarka ah waxbarashadoodu sidaa uu madaxweynuhu u soo saaray amarkoodii baa loo fuliyey, oo ah inay bilaash noqoto. Kabka intee in le'eg buu ka helayaa dugsi weliba, wuxuu ka helayaa inta tirada ardaydiisu ay tahay, oo dhinacna cadaalad ahaan baan uga jeednay. Dhinacna waxaa baan uga jeeday waa hadhi radaan oo arday cusuba soo kordhiyaanoo intay ay galaan xaafadaha idhaan soo qora ardaydiinii. Dugsiyada uu madaxweynuhu sheegay ee la dhisay waa la dhisay. Haddaad hal dugsi soo hesho oo aan dhisnayn anaga qaadanayna, waxayna ku jiraan kuwa iminka macalimiinta loo qorayaanay ku jiraan. Xildhibaan meel aanad tegin oo aanad booqanin waxaa igu maqaalaadaa dee xildhibaanadu wax ka joojiyaan. Waxaa ku jirtay xildhibaanka arrimihiisu awdal bay u badnaayeene, waxaa ku jirtay oo kale agaasima waaxidyadii baad eriday, waxaa suuqbaad ku samaysay awdal. Horta waxaan idiin sheegayaa qabyaaladda 1997-kii buug inaan ka qoray leedhaa ma abaal guday, waan aar gudaa oo aan ka sheekaynayo xumaanta ay qabyaaladdu ay inagu hayso. Waa sida loo abaalgudo ma taqaane, aargoosigay bale ku qabtaa. Ninkayga berigaa dadka ka waaninayay adoo mas-uul qaranaad ku dhaqmaysaa, reer awdalla waa hormuudkii Soomaaliland. Waxaan idin leeyahay probogandadaasi dee reer awdal waxba yeeli mayso. Ninka sidaa idhaahaa waanay ka caqli badan yihiin, waanay ka cilmi badan yihiin. Wuxuu yidhi labaad eriday, ayuu yidhi laba qof oo horta 29 waaxood iyo ama xafiis bay ahaayeen wasaaraddu. Markaan imi dib isku celin baanu ku samaynay qaab dhismeedka inaanu waafajino. Qaab dhismeedka aanu ku samaynaynay berigaa waxaa tiri laba reer awdalaa ku jiray iyagoo 29, iminkana waxaan kuu sheegayaa iyagoo 16 waaxyuu laba reer awdalaa ku jira. Beeraala barkaatiisu fogaay labadiiba inala fadhiyaan oo cabdishukuurka lahayd lacag baa laga jaray oo dan baa laga siiyay, waa kan la fadhiyay, waa agaasimaha farsamada gacanta. Waaxid wuxuu isgaarsiin tiraa waa sabata beenta luqulay leedo marka la qabto dab weeye. Madaxweyne ku xigeen kuna ilaahay wejiga waa anigaa magaca ilaahay ku dhaartay inaanu weligii igala hadlin qofka agaasime ka dhig, iyo madaxweynaha midkoodna inaanu igala hadlin kaa agaasime ka dhig iyo kaa ka dhigin. Kaa maxaad u bedeshay iyo maxaad ku bedeshay dowladnimadeennu? Waxaan moodayay inay ka kortay oo xildhibaan haddaanad ogeyna ay tahay da imika inaad la qabsato. La taliyayaal 4 bay hay-ad qaadatay. La taliyayaasha hay-ad caalamiya baa xayisiisay, saameyn kumaanu lahayn. Interviewga baanaan ka qayb qaadanay, cidda abalay karanaysa iyo cidda abalay karanaysa baanaan shaqo ku lahayn. Observer waxaan ugu diray agaasimaha waaxda shaqaalaha 60 oo imikii lala jooga oo isaguna aan saameyn ku lahayn, laakiin eegayay uun war nidaamkii miyaa la raacay.
إله بي قلت إن أنا ور يو علوه عدة أبلاي كريسية كهبان أبلاي كريم وحاني إن تمبريري لو بس شيئا إن أفر هاي الكريين أو أن ورقدي أوفيسر هاي دولي كسويني هذا يقان إن ذا أودر وديهن يا إلانا هاينا هذا يقان أرو ور بابا هاي إن مركا حلوة وحن كعصر يا إريضا النحر كذا أودر وحبو تاري مايان يسو مالا توني waxa wuxuu tarayaa inaan isweydiinaba fiican